ay kasoo gudbaan Atlantic Madrid. Waxay tahay Atlantic Madrid waa kooxda ugu dhibka badan ee Yurub ka ciyaarta. Saad ciwaanka hoos aad kasoo akhrisay waa maxay sirta ka dambeysa Chelsea inay sidaas mar waliba waxay qoraayeen Chelsea kulamada ama macalinka oo Thomas Tuchel markuu oo loo dhiibayay klabka waxaa ka horreeyay kulamo aad iyo aad u adag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub maalmahan hawada lagu kala maqnaa oo ku maadsantihiin masajyadiina Facebook meel walba oo ku maadsantihiin masajka aad isoo diraysaan. Caagana janaal hawada kama bixin, caagana janaalka iskama dhaafin, balse mashquul ayaa lagu kala maqnaa. Waxaan ku rajaynaa caafimaad maalmahan hawada iyo dadkaba waa la iska xanuunsan yahay. Waxaan ku rajaynaa caafimaad si aan aniguba u caafimaad qabo aan usoo duubaa videoga. Waxaan ku rajaynaa adigu caafimaad qabo inaad daawatid videogan. Waa maxay sirta ka dambeysa saad ciwaanka hoos aad kasoo akhrisay waa maxay sirta ka dambeysa Chelsea inay sidaan isku bad waayo ciyaartoy lama soo iibinin maxaa dhacay maanta? Halkaana rabaa inaan kugu sharaxo. Chelsea waxay la soo wareegeen Thomas Tuchel, waxaa la ceyriyey Frank Lampard, nin ciyaaray 14 kulan kulamada dhan horyaalka Champions League, FA Cup-ka, all competition-ka wuxuu soo ciyaaray 14 kulan, waxaa laga dhaliyey 2 gool, wuxuu gool gaaray 10 kulan, wuxuu barbaro galay 4 kulan. Waa maxay sirta ka dambeysa Chelsea inay sidaan isku bedesho sidaa dhaqsada leh? Chelsea ciyaartooyda Chelsea macalinka Frank Lampard miyay ku kacsanaayeen? Frank Lampard ciyaartooyda qaar miyuu jeclaa? Thomas Tuchel ciyaartooyda qaar miyuu jecel yahay? Qaarkood kale miyuu neceb yahay? Waa maxay sirtaas? Jaraa'idada waddankan inta ay qoraayaan iyo markii horeyto siday u soo dhaweeyeen iyo sida hadda ay u ammaanayaan waa kaaf iyo kale. Chelsea mar waliba ay ceyriyaan macalin waliba January suuqa kala iibsiga markuu soo dhammaado kale ama uu xirmi rabo haddii macalin daaqada laga saaro oo macalin kale la keeno, ciyaartooyda dhamma ayuu liishiyaa, kadibna ciyaartooyda dhan waxay u ciyaaraan klabka Chelsea. Sanadkan macalin Frank Lampard waa la ceyriyey, waxaa la imaaday Thomas Tuchel oo ka qabiirsan, ka waaya aragsan, ka macalin wax badan kusoo jiray macalinimada. Thomas Tuchel Chelsea sanadkan miyuu u qaadi karaa Champions League? Waa su'aalaha mar waliba lii weydiiyo. Sanadkan Chelsea koob ma ku guuleysan doontaa? Champions League sanadka dambe miyay usoo bixi doontaa? Balse koobkanna miyay ku guuleysan kartaa? Chelsea waxay ku aadeen FC Porto. Chelsea waxaa laga yaabaa sanadkan inay qaadaan Champions League, balse sirta ka dambeysa aan ku bayaaniyo 14 kulan nin soo ciyaaray, 2 gool laga dhaliyey, kulamadii uu adkaa soo ciyaaray intuu macalin waddankan asigu ku cusub, waxay tahay sirtaasi wuxuu ciyaarayay 3 at the back, lineup-kii hore Lampard, lineup ka duwan iyo tactic ka duwan ayuu mar waliba ciyaarayay macalinka cusub. Waxaa u saaciday inuu difaacna mar galo marna ku weeraro, wuxuu ciyaaraa mar waliba 3 3 at the back. Markaad soo weeratid waa 7 difaac, 2 garab iyo 2 dhex markii la isku daro waxay kaa galayaan 7 difaac, markay ku weerarayaan waxay kugu weerarayaan 3 balaas 4 7 kale. Waxay aad u sahlan inay gool ka dhaliyaan, waxaa aad u dhib badan inay gool aad ka dhaliso. Daas waa keentay Chelsea inay ciyaarto 14 kulan intuu macalin yahay ninkan Thomas Tuchel, laga dhaliyo 2 gool oo keliya. Marka sirta ka dambeyso macalinkani markuu waddanka soo caga dhigtay 26 January, isla markii wuxuu aaday treeninka, kadibna wuxuu ciyaaray kulankiisii ugu horreeyay. Wuxuu haystay only 48 saacadood, kulankiisii ugu horreeyay Wolves ayuu u baxay, isla lineup wuxuu kusoo galay 3 at the back, wuxuuna baray adoy inuu ciyaaro winga ama difaac midig. Layaab ayay ku noqotay dadka Reece James miyaa laga tegi doonaa Azpilicueta warkiisa badaa, balse sheekada si loo waday waxaan aragnay ciyaartooydii Chelsea oo midba maalin la keenayo. Mid ku xisaabtami kara malahan inuu maanta ciyaarayo iyo inuu binji fadhiisan doono, balse Lampard intuu macalin ahaa ciyaartooydii qaar waxaa ku xisaabtami jireen inay line-up yihiin, kulan waliba ciyaarayaan, ciyaartooydii qaarna
maba la soo wadi jirin. Waxaa ka mid ah ciyaartooydaas Alonso oo hadda Janis ka helay, iyo Antonio Rudiger oo Chelsea Janis ka helay, Jorginho sidoo kale macalinka Lampard way isku dhacsanayeen. Balse Thomas Tuchel wuu yimaaday, wuxuu yiri waxa isku dhaca ma jiraan, aniga cidaa la dagaalsanaya malaan, dhammaantiin waxa ay tihiin ciyaartooydeeda, mid kale aan ka jeclahay malahan, dhammaantiina waxaa tihiin hal koox ay tihiin, waxaan kala jeclahay malahan, nin waliba shaqadu qabsaday ayaan ku abaalmarin doonaa. Taas waxay keentay Chelsea, ciyaartooyda Chelsea oo dhan inay ciyaaraan boqolkiiba boqol si u helaan kulanka dambe in lasoo geliyo ugu yaraan 10 daqiiqo. Waan aragnay Hakim Ziyech oo isbedelay oo goolo dhalinayo, Chelsea lagama filaynin in ay kasoo gudbaan Atlantic Madrid. Waxay tahay Atlantic Madrid waa kooxda ugu dhibka badan ee Yurub ka ciyaarta. Jaraa'idada waddankan ee UK mar waliba waxay qorayeen Chelsea kulamada ama macalinka oo Thomas Tuchel markuu oo loo dhiibayay klabka waxaa ka horreeyay kulamo aad iyo aad u adag oo kala ahaayeen Tottenham, Liverpool, Man United, Everton, Atletico Madrid oo 2 kulan ah. Balse maxaa dhacay? Intii oo dhan wuxuu qaatay natiijo aan la fili karin. Liverpool 3 dhibic ayuu ka qaatay, Tottenham sidoo kaleeto, Man United 1 dhibic, Atletico Madrid wuxuu u maray sidaan iyo sidaan. Macallimiintii dhammaay ama jaraa'idadii ama waddankan wax ka qorayeen salaan ayay u saareen, waxay dhaheen Thomas Tuchel waa ninka u qalma Chelsea inuu sii leeliyo. Ku darsoo mid, waxay saadaalinayaan sanadkan Chelsea inay midkood ku guuleysan doonto Champions League ama FA Cup. Mid kale aan ku xasuusiyo, Chelsea xilligan oo kale markay macalin ceeriyaan ee macalin kale oo qabsado 2012-ka, Chelsea waxay ku guuleystay Champions League. Isla sidii oo kale, haddii aan dib kuu xasuusiyo, waxay ahayd koox ka socota Portugal ee Benfica, koox ka socota Isbaanishka Barcelona, Jarmalkana waxaa ka qaadnay Bayern Munich. Sanadkan waa isku mid, koox ka socota hadda waxaan u bixi doonaa quarterfinalka FC Porto, waxay ka socotaa waddanka Portugal. Liverpool iyo Real Madrid wixii soo baxa hadday Real Madrid soo baxdo ayagana waxay ka socdaan Isbaanishka. Bayern Munich oo la saadaalinayo meeshaas inay ugu adag yihiin inay kasoo bixi karaan ay finaalaha imaan karaan. Haddaan ku aadno Bayern Munich, waxaa laga yaabaa Chelsea inay ku guuleysto Champions League. Balse aniga ahaan iyo ra'yigayga, Chelsea kulanka ugu adag ee aan ciyaari doono wuxuu yahay kulanka FC Porto. Ahaan Chelsea sanadkan maxay is leedahay? Waxay qaadi doonaan koob amase waxay bixi doonaan koob la'aan? FA Cup-kana maxaad u rajaynaysaa? Kooxda Man City ma ka gudbi karaan ee final miyay u gudbi karaan? Sanadkan miyaad is leedahay? Chelsea waxay ku guuleysan doontaa FA Cup iyo Champions League sidii dhacday 2012-ka? Oo ku mahadsantaa daawashada videogan, aagano la waayay dib u soo laabtay, hayloobi subscribe inaad u sartid, ay loobin inaad laagtaada iyo commenti inshaallah wixii hadda ka dambeeya update aan noqon doonaa. Xaalad duyan dhaha ka galnay, BC ayaa iska noqday, balse hadda waan soo laabtay. Waa ku mahadsan tahay mar labaad commentigaada iyo questionka ay soo weydiisay. Inshaallah wixii hadda ka dambeeya waxaan noqon doonaa update. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.